على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنا أقول لك أن الشعب في سومالي لاند ملك ستوي شوغان يتاجر يا شحس بيغا وداني ولا ليال سويال دير بيل سوغا في سومالي لاند هل كاي مانت تشوكتيري سوغاد وي نبضا لساتو وي ديمقراطية لساتو وي نظام كدورو شوغين كا horta ah hirgeliso waxa shacabiga Soomaaliland ka warhayay dhegtana u taagayay kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi kulankaas oo natiijadiisa ay shacabiga la wadaageen markii aan ka soo baxnay labada gudoomiye ee labada xisb mucaarid Faisal Cali Xuseen iyo Xirs Cali Xaaj Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ah niyad wanaag bay la tageen. waxayna qodobada ugu muhiimsan ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaaro iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama road mapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Novembar in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo lana buuxiyo xubnaha ka dhiman baarista iyo guddiyada laga joojiyo diiwaangelinta la bilaabo agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabay isagu si loo ilaaliyo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka kulanka waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi waana Ilaahay mahadi in midabkiisa dhabta ahay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13-ka Novembar muddo badani ka hadhay waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii dhaqankii laha jeclo dastuurkii iyo shuruudii dalka intiiba meel iska dhigay rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraan ah oo uu xukunka ku sii waaro taasina ma suurtagelis axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada muranada sharciga siyaasadeed la soo afjaro doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaa kala soo noqonay hungo iyo gacmo maran Muuse wuxuu eekaa nin awooddii qaranka dastuurka iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay albaabkii doorashooyinka iyo wada hadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay mana jirto sabab xisaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay xididadana u siibay dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka tii aan doono baan soo hormarinayaa tii aan doonana dib baan u dhigayaa anigoon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. waxa uu leeyahay axsaabta qaranka
وان بابينيا مدد تيريتان كودة شرعي اهنا اي طبان كسان اهنا وان سوى يرينيا وهاي نغونا ينورو تاس وان شرعنا هين سورت قلنا هين اودنا نور هين وحاولي هي وحا سوهر مرينيا طور الشضة والرضي يحزابته اوان حير كودي ولي الله سمين انا نوحا لين نحي وان كوعل علينينا ما تشيرتو طور الشكو الرين كرتا تمدحتو يدا يصدح هي طبقا نوفمبر لوكن يلو يلات احسابته معالد كاهي waxay muusoo soo jeediyeen sa xagga horena ku soo sheegay in commissionka la daayo si doorashadu u qabsanto shaqadooda loo fasaxo diiwaangelinta loo fasaxo agaasimaha guud laga bedelo waxa kale ku celinayna gudiyadaas gudiga baarista uu saaray waa gudi xisbiyeysan oo xisbi kaliya mana aha gudi dhexdhexaad ah hanti dhowrka guud dhowr jeer la sheegay inuu commissionka tegey ama baadhay xaq uu leeyahay inuu baadho laakiin october sanadkii hore ayuu hanti dhowrku baadhay commissionka bil lama laba bilood kadibna wuu soo celiyey baadhistii waanu fasaxay waxaanu fasaxay dhammaan xisaabihii wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin waa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha bedeleen in orditkii fasaxay oo waraaqii dib u qaatay orditkana waxaan leenahay haddaad markii hore fasaxday waxa cusubii aad ku ilowday meesha maxay ahaaye hawsha ribootka uu soo qorayana waxaanu leenahay iska hubso muuse wuxuu leeyahy waa kororsanaya annaguna waxaan u leenahay xaq uma lihid inaad kororsato waa inaad doorashadii qabata haddii ay doorashadu 13 noofembar qabsoomi weydana kuma aqoonsanin madaxweyne waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horeynaysa waqtiyada doorashada iyagoo kala sheegaya waxaad eeg tahay in muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen commissionkii shaqadii commissionkana iyagu hayaan may isu eeg yihiin ayaamo gaarhigii wuxuu yidhi haddaangugow kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilayn wax ma dhaantid geed sannadadii qadhaadhaa ee kulmiye iyo maanta maysu eeg yihiin waxa nasiib darro ah in jidkii qodxaha badnaa ee muuse soo maray maantana uu taagan yahay insha allah iyadoo tiistii ka fudud ayaynu ka gudbi doonaa somalilan waxay mudnayd inay hesho dowladnimo inoo rumaysa riyooyinkii iyo hiigsigii naruurada iyo nimcadu ka buuxday somalilan waxay mudan tahay dowladnimo iyo xukun meerta ah oo la wada leeyahay loo wada siman yahay ina wada deeqa oo aan laysku faquuqin somalilan ma mudna in qof keliya ka dhigto shaar uu isagu tasho way ka weyn tahay somalilan mana mudna inaan ogolaano inaynu qaadno jidkii dictatorkii halganka dheer lala galay aniga xisbigayga iyo shaqsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wada jirka midnimada wax wada lahaanshaha
iyo horumarka Soomaaliland dad iyo dalba. Mana ihi nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub. Waxaanse ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo le waraan tartanle sanduuqii noo dhig. Wakiilahan cagaa boodhka wada gelin, xitaa boodhkii cagaa la wada geliyo ma ogola gacmaha. Waxaan leeyahay maadaama wiil xisaabtiina ma baabiinaya sanduuqna dhigi maayo, ninku yidhi sinaan mayno isna diisa rayntiisa. Waxaan in badan ka dignay in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaadhnay ama marayno. Xisaabta mucaaridka ah golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladan kaga digayeen soo socota ee maanta timi. Walaalayaal, waxa ay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayay godka madow ee Muuse Soomaaliland ku riday. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxaa inagu waajib ah inaan Soomaaliland ka difaacno keligii taliye damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxaa inagu waajib ah inaan ka hortagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo. Walaalayaal, ummadaha marka ay samaysato diktaatooriyaddu ama bilowga diktaatooriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda. Waxaan xusayaa in xubnihii shari la dhaariyey ee guddida ururada xisaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran, sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga. Marka guddigu waxay ku dhammaystirmayaan inuu kasoo dhammaystirmo, waxaanay hawshooda bilaabayaan marka ay soo dhammaystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad, laba baaq baan halkan kasoo jeediyo. Baaqa koowaad shacbiga Soomaaliland soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, gudaha iyo dibad, aqoonyahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda, wadajirka, wax wada lahaanshaha, qorisu dhiibka talada, iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliland aynu wada difaacno, aynu wada leenahay. Kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada. Ugu dambeyn, baaqayga labaad waxaan ka horeysiinayaa hadal aan maalin dhowi dhalinyarada anoo la hadlaya aan ku yidhi dhalinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Ana hubma sito, madaxda xisbiguna hubma sidato, dhalinyaradana ugumana baaqin inay hub soo qaataan. Laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey, in haddii ciidanku si xaq darra ama sharci darra uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacabiga Soomaaliland. Waan anagu qori ma sidanno, kasoo riyadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan.
maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dembi geystay. Walaalayaal, baaq aan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Somalilanda, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani markastay joogaan, annagoo u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumaddiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday, loona qabto doorashadii madaxtooyada 13 November, waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan shacbiga Somaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inay muujiyaan dareenkooda annagoo u mari doona dariiqa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland siiyey muwaadiniinta si Muuse iyo xukuumaddiisa sharciga loogu soo dabaalo, u diyaar garoobaan shacbiga iyo taageerayaashuba muujinta dareenkooda. Wixii faahfaahina xisbigay la wadaagi doona insha allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.